Dowladda waddanka Qatar oo warsaxaafiye soo saartay ayaa si adag uga hadashay arrinta ku aadan dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka lagu qaaday dalka Qatar ee Eritrea, waasi oo markii hore dalkooda laga qaaday in la geeyo waddanka Qatar. Qoraalka ka soo baxay xukuumadda waddanka Qatar ayaa waxa dawladda Soomaaliya ee Eritrea looga dalbaday inay baaritaan dhab ah ku sameeyaan arrintaasi. Dawladda Qatar ayaa soo galay shaaca ka qaaday inay cambaareynayso tallaabooyinka noocan oo kale ah oo looga been abuuranayo xukuumadda Doha. Waan cambaareynaynaa shaqsi kasta oo si been abuur ah loogu sheegay inay u gooriyaan Qatar fursad shaqo uga helaan. Qatar waxay ka soo horjeeday dhaqamada noocan oo kale ah, waxayna ku boorinaysaa dhammaan dawladaha inay baadhaan xadgudubyada noocaas oo kale ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in nasiib darro tahay kooxaha nuglaa inta badan ku dhacaan dalabyo been abuur ah iyo ballan been abuur ah oo deganaanshaha, taasi beddelkeeda inay xukuumadaha Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya ay ku dhaceen, taas beddelkeeda xukuumadaha waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea ay kula kacaan dhalinyaradaasi. Ugu dambeyn, xukuumadda Qatar ayaa sheegtay ee si looga hortago dhibaatooyinka ayaa xarumo gaar ah ka hirgelisay dalalka ay ka yimaadaan shaqaalaha rasmiga. Si looga hortago arrinta Qatar waxay hirgelisay dalal badan oo ay ka yimaadaan shaqaalaha rasmiga xarumo lagu bixiyo dalku galka, waana tallaabo looga gaashaamanayo inay aqbalaan dalabyo been abuurka, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Si kastaba ahaatee, hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo walaac xoogan soo wajahay waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda loo qaaday waddanka Eritrea kadib markay soo baxeen warar sheegaya inay ka qayb galeen dagaal ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeeya dawladda federaalka Itoobiya iyo soo kala maamulka maylka adag ee TPLF ee balaamay dabay qeyn sanadkii 2020. Amsadalha, CRTV.